السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. كل انت وراكسين خير شرفت لي وسيد عبد الرحمن مركلة. إن ما انت خياري وحيدين هي وحوي إن عشر ير يوم ماركت هي تاريخ هي سياسة هي وحيالة ماركت إن شاء الله aan filayo maaragtay inaad ka heli doontaan oo ku saabsan waxa maanta taagan insha allahu tacaala taariikhda guud ee adduunka. Waxaan kaloo maanta ka jawaabaynaa hadduu la yidhaahdo su-aal maaragtay culimo badan oo islaamahay aad iyo aad maaragtay ugu wareereen, aad iyo aad u dhibtay, qaarkoodna ayba sheegteen ba arrinta macnaha ay ku fidnoobi gaareenba. Saad ogtihiin intiin ingiliish ku hadasha luqadda ingiriiska taqaana sheekhan la yidhaahdo maaragtay sheekh yaasir qardi ee maaragtay maraykanka jooga ee inta badan maaragtay culimada waaweyn ee muslimiinta ee maraykanka jooga ayaa sanad ka hor waxaa dhacday inuu yidhi arrinta yaajuuj yaajuuj anigu waaban ku wareeray farahan ka qaaday meel aan ka qaada ma aqa. Subxaanallah, subxaanallah, wuxuu ku sigtay sheekhaas maaragtay in lagu fidneeyo iyadoo ingiriisa ku jirtay internetka ood fiirin kartaan. Sheekhi markaas waxaa dhacday maaragtay waa looga kacay adduunka muslimka oo dhan baa looga kacay dadka luqadda ingiriiska ku hadla. Macnaha wuxuu ka mid noqdoon maaragtay culimo kale oo intay iyaguna ku wareereen maaragtay yiri arrintani waa iga yaabisay iskaga cararo qaarkood kutubta horeba maaragtay cilmi dambe aan laga maqal. Hase yeeshee maanta insha allahu tacaala waxaan idin hayaa maaragtay xaqiiqda runta ee yajuuj maajuuj waxay yihiin maaragtay haddii maaragtay indhihiina qalbigiina furan yahay, waayo dadka muslimiinta akhyaaray waxa weeye brain wash baa lagu sameeyey, madaxaa laga dhaqay macnaha maaragtay waxa weeye sida culimada qaarkood yidhaahdaan macnaha 500 oo sano ka hor bay ummaddan muslimku maaragtay joojisay inay fikiraan, fikirkii waa ka tegey. Macnaha waxa weeye wax cilmi baadhis ma lahan, aqoon ma lahan, waxba ma lahan. Dadkii dee calaamadihii nebigu sheegay sallallahu calayhi wasallam yaanu ku jirnaa, uu yiri nebiga sallallahu calayhi wasallam calaamad ka mid a calaamadaha rasuulku sheegay ee akhirusamaanka waxaa ka mid a in maaragtay cilmiga iyo tacliinta iyo dadka xaqa ku haga ee maaragtay aduu cilmigu guud ahaan inuu yaraan doono. Arrintaas waa taagantahay maanta, waayo dadkii marka wax cilmiya loo sheego oo anfaca iyaga maaragtay waxa weeye akhyaaray maaragtay waxba kama soo qaadayaanba maaragtay wax lama aha marka waxa weeye waxaan intus doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo ya'juuj iyo ma'juuj run ahaantii waxay yihiin dadkiina af soomaaliga ku hadla nasiib baad u hesheen wallahi cilmi baarista maaragtay inaan hadduu ilaahay idiin rooya maanta idinla qaybsado barnaamijkan oo kale oo laakiin luqadda ingiriiska sanad ka hor baan waraysi ku siiyey sheekha youtuberka ee muslimka ee maraykanka jooga ee la yidhaahdo maaragtay sheekh cumar baluug yaan maaragtay waraysi siiyey ingiriisa weli bogeygu ku jiraa macnaha internet ku jira marka page waxaa laga heli meelo badan baa laga heli karaa website wiis baad kasoo geli kartaa maaragtay ama sheekha boga youtube-ka ku leeyahay iyadana waa ku jira sheekhaasi titleka videogaas aan presentationkan usoo diyaariyey wuxuu ku magacaabay macnaha baaris la baaray 15 sano yaajuuj iyo maajuuj iyo xaqiiqdii waa hagaag. Intaas alxamdulilah horraac bay ahayd. Akhyaari waxa weeye yaajuuj iyo maajuuj marka koowaad waxaad xusuusataan waa bini aadan, taad macnaheedu waxa weeye waa ilmo aadan, jin ma aha, xayawaan maaragtay sidii dhagaha maroodiga oo kale barkada ma aha, xayawaan maaragtay duulduulo jin ma aha, wax kale ma aha, dhulka hoostiisa kuma jiraan, bal caqligaaga isticmaal. Adduunkan teknolojiyada ee wax walba jira maanta meel qarsoon ma lahan. Alxamdulillah, anigu wuxuu igu nimceeyey adduunka 214 waddan baa dowlad baa jira la yidhi, macnaha qaar waxaa jira aan la aqoonsanayn laakiin waddan ahaan la yidhi sida Taiwan oo kale. Intaasoo waddan akhyaaray waddan walba ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ibaray luuqadda looga hadlo dadka maaragtay ethnicity-ga qoomiyadaha kala duwan ee degan waa waddan walbo adduunyada. Marka muddo dheer baan baarayay waxaan. Waxaa kaloo idiin sheegaya macnaha suuragal ma aha in yaajuuj iyo maajuuj dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Okay, hadday ku jiraan
هاد مركا كوباد وا عقاب إلهين سبحانه وتعالى وحوي أن أدونك أدومضة هدو عروضو رحمانك وهلاقيو وأدونك اللي وها اللي وحوي أدونك ويكتغان هدي أدونك اللي وعقابو ومارك دي هذا دي ستح كونه وصنع كدو ده انت اللي هي معنى يجوج ما جوج جريتان كودة هدي يجوج ما جوج لقوه سكو جران تين وحوي معناها عقابة أنت على إله سبحانه وتعالى ضمده كما هي الدنيا عقابة رنتي آخرة على قال هذا مرك معناها الصورة قال ما ها إن لو عقابة قد كاس وقت جا أنت على إرنا يكون جيران تي هذا كلا تحوي إن دول كوز تدي يكون جيران سيداي ما ركتي قرحة قرحة الآن ميو بلادك من أولان كرا حرام بكتاي لوجيك ما ها عقلنا ما ها ما حيكون أولان مرك دول كوز تي سو معناها راديو أكتيف وي وبويسن قرحة ملان أوكي arram malahan aan maaragtay daadunku dhan lagu ma gambin karo suura gal ma aan dulkoos seen ku jiraan marka aniga khayaaray waxa weey waqti dheer bay ku qaadatay macnaha soo afxirida arintan aanu waan qarcay hadii ilaahay yiraahdana maaragtay qofka ilaahay subhanahu wa ta'ala qanciyo baa ku qaraa cilmiga laakiin waxa idin soo bandhiga maanta hadii ilaahay yiraahdo haduu maaragtay aad ku qanacday waa mahad allah hadii kalna hadii waa dhibaato waxa loo baahan yahay waxbarashada inaad fiirisid marka koobaad yajuuj iyo majuuj waa bili aadan waana farc nabi aadan nabi aadan baa dhalay fariid nabi aadan labadiisii wiil ee ugu horreeyey waa ka isdileen mid la dilay qaabiil waa ku dilay walaalkii haabiil fariid haabiil wax farca kama tegin qaabiilna waa la isku khilaafaa culimmada wuxuu dhalay dadkuu dhalay anigu macanaygtay raad baan helay laakiin insha allahu dib baan u dhiganaa taas marka wiilkii saddexaa wiil kale waxaa jiray uu dhalay nebi aadan calayhi salaam baa loohan jiray seed soomaalidu seday tiraahdaa seed baa loohan jiray wiilkaasaa bini aadanka badankiisu ka soo farcamay si la sheego ilaa nebi idriis iyo ilaa iyo nebi nuux kadib markii nebi nuux calayhi salaam ummaddiisii maaragtay ay caasiyeen waa kii ilaahay ummaddii halligay kadibna raxmaanku waa kuu yidhi acuudu billaahi min ashaydaan rajiim فجعلنا ذريته هم الباقين الله يحر سبحانه وتعالى أولادي سي أيان كدقنا هو الباقي حصوصة نبي نوح عليه السلام أفر ويل بودالي صدح فرعو دا دونك نلجيوغان وانقلي دونا الشيء كذو كأفراد نواكيل لها اللي جاي يقوم كلا لها اللي جاي يا مارك تي نبي نوح دا غسد وادوكتين سورة هود انتو يراب ما انت عاسين مجلتين سوكر دونتنا لو سوكر ويري ما يعني بورتا ساقع علنسا وسالوها اللي جاي marka saddexdii wiil ee nabi nuux calayhi salaam waxay kala yihiin shaam oo dadka shaam ahlu shaam meesha lagu magacdaray shaam dadka samitiga la yidhaahdo carabta binu israa'iilkii hore ummado hore oo hadda iska dhammaaday dad la oran jiray cilamaid oo degi jiray waddankan hadda iiraana waan idin keeni doonaa dadkan hadda iiraan sheegta meeshii asalkooda ka yimaadeen adu iyo ummado hore oo maaragtay jiri jiray waxaa la oran jiray oo hadda maanta carabta iyo in yaroo bani israa'iil ka joogto bani israa'iilku maanta ma aha bani israa'iilkii diintii qur-aanka lagu sheegay ma aha bani israa'iilku maanta jooga waa yurubiyaan cadaana taariikhdu waan tusi doonaa oo waa dad cadaana oo maaragtay iyo turki iyo ndayar isku jira oo diinta yuhuudda qaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam 110 meelaha kadib geeridii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waana intusi doonaa maanta cadeemen waxaasoo dhan hadduu ilaahay yidhaahdo marka intaasi shaam bay ahaayeen qoomiyadda labaad waxa weeye wiilka labaad ee nebi nuux dhalay ee qoomiyadda ka soo farcmay waxa weeye xaam bin nuux nebi maaragtay nebi nuux wiilkiisa kale ee xaam loo jiray xaam waa dadkan maaragtay afrikaanka inta badan afrikaanka weeye maaragtay masaaridii hore waqooyiga afrika dadka barbarka ee dega hadduu ilaahdin roo yahay dadka derevidian la yidhaahdo ee koonfurta hindiya dega ummad intaasina maaragtay waa xamitig weeyaan wiilka saddexaad haddaba aynu maanta xoogga saarayno ka sheekeynayno maanta shoogan waxa weeye waa yaafis bin nuux ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa jaabeed fariid jaabeed waa wiilkii nebi nuux ee saddexaad ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa inoogu sheegay inay yaajuuj iyo maajuuj kasoo jeedaan jaabeed xusuusta yajuud iyo majuuj buu nabigu sala allahu calayhi wasalam waxay kasoo jeedaan wiilka saddexaad ee jaabeed ayaa halka fiiriday calaamadii koowaad baan durbaba heladay fiiri yajuuj iyo majuuj jin maaha wax dhulkoosi ku jira maaha wax duulduulo baalala maaha wax dhiga waaweyn maaha
qisooyin badanoo waxaa jiray maaragtay nin bani israa'iil ah oo maaragtay culimmada reer bani israa'iil ah oo soo muslimay oo waxyaalo badan beeni geliyay, sida isagaa sheegay inay dhiga barkadaan, waxba kama jira. Waxaa soo dhanay yaajuuj maajuuj waa dad ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Nabi nuux bay ka farcameen, wiilkiisii maaragtay jaabeed bay kasii farcameen, adduunkan inala joogaan fariid. Marka jaabeed yuu dhalay adduunka, jaabeed adduunka wuxuu dhalay khiyaaray laba qowmiyadood. adduunku dhan baan maanta intusi doonaa. Labada qowmiyad waxay kala yihiin dadka caddaanka iyo dadka indhaha yar ee caddaanka, macnaha light skin Asianka waxaa lagu yihahdaa, ama orientalka sida Shiinaha, Jabaaneyska, Kuuriyaanka, Vietnameska, Laos, dadkaas weeye, iyo nimankan Yurubiyaanka Fariid. Indha yarta kale, dadka kale Asiatiga, Southeast Asia la yidhahdo, ama koonfur bari Hindiya Asia la yidhaahdo, sida Indonesia, Malaysia, Thailand, Burma, adigu nus Cambodia, intaas iyaga waxaa iska dhalay indha yarta caddaanka ee orientalka, iyo waxaa iska dhalay Hindida, intaa misla qaadanay. Marka Yaajuuj Maajuuj waa caddaanka, Yurubiyaanka badankoodu Yurubiyaan oo dhan maa, waayo ummadihii hore Yurubiyaankii hore maaragtay sida Roomaankii hore iyo Greegii hore ma aha qayb Yaajuuj iyo Maajuuj ka mida. Wiilashii macnaha farcii kale ka farcamay Jaabeed ayay kasoo farcameen, sida Tarshiish baa dhihi jiray, waddankana Spain bay degi jireen. Laakiin waxaasoo dhan waxaan intusi doonaa maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in maaragtay ay Yaajuuj iyo Maajuuj waxaasoo dhan inay bedeleen maaragtay xadiisina aanu soo gelin doona. Waxaad xusuusataan maaragtay aad u gadaal baan ka geli doonaa Yaajuuj iyo Maajuuj. Cilmi baaristeeda waxaan ku ogaaday dadka maanta adduunka jooga 700% waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Bini'aadamka la sheegay maanta waxay kasoo farcameen Yaajuuj iyo Maajuuj, anoo intusi doona. Waxaan kaloo intusi doonaa, saad ogtihiin sagaal waxaa jira quwad oo waxaan hubkan khatarta nukleerka la yidhaahdo haysta, sagaal dowladood weeyaan. Shanta ugu waaweyn waxa weeye Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha. Afarta kalena waxa weeye Pakistan, Hindiya, Waqooyiga Kuuriya, Israa'iil iyo Iiraan oo hadda iyaga ku daba jirta oo maaragtay soo socda. Marka 10-kaas waxaan intusi doonaa, gaar ahaan 9-ka hore waxaan intusi doonaa khiyaaray inay 9 kuba yihiin Yaajuuj iyo Maajuuj. Halkaan ku celiyo 9-ka quwadood ee nukleer ku dhawaaqay inay maaragtay haystaan dowladda Yuhuud, iyagu waa la ogyahay, laakiin may ku dhawaaqin, waayo carabtay ka baqayaan maaragtay. Carab waa u dhammaatay, carab 1000 sano ka horba laga takhalusay, rajo ma laha carab, ilaa mahdigu kasoo noqdo maahan, rajo ma laha khiyaar, iska iloobo waxaasoo dhan. 9-ka quwadood waxaan intusi doonaa inay 9 kuba yihiin Yaajuuj iyo Maajuuj, macnaha Yaajuuj iyo Maajuuj ay u badan yihiin, haba iyagu naftigooduba Yaajuuj iyo Maajuuj ha ku kala bataan, ha ku kala yaraadaan, yaan intusi doonaa Fariid akhyaari. Marka koowaad, hadda waxa weeye shaqadii baan gelaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, sidii caadada noo ahayd, windowga baan yareynaynaa. Marka insha allahu tacaala waxa dhanba maaragtay caddeymaan intusi doonaa khiyaaray, la yaabi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo maaragtay. Fariid, marka koowaad akhyaari waa kan, waxaan rabaa inaad sawirkan kadi ila aragtaan. Maaragtay halkan waxaad ka aragtaan taariikh, waxaad ka aragtaan adduunka waqtigii nabi Nuux baa layidhi calayhi salaam. Rasuulullaahi Nuux intuuna dhiman, saddexdiisii wiil ayuu wuxuu kala qaybiyey dhulkii barigaa jiray. Intan uu ahaa marka Yurub oo tana iyo waqooyiga Asia, dhulkan Caucasus-ka ka bilow la yidhaahdo, saan idin carabaabay khayaare, macnaha juqraafi Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadda isaga leh si wanaagsan bay baray. Waddan kastoo adduunka haddana hor yaalla, waxaan idin sheegi karaa ummadda degan, magacooda, meeshay asalkooda ka yimid, luuqadda ay ku hadlaan, iyo waxay yihiin. Marka waa alxamdulillah, taasaan jeclahay inaan soo gudbiyo. Kow Fariid, marka waqooyiga adduunka waa waqooyiga Asia, halkani waa China, halkani waa waxa weeye Mongolia, koonfur bari Ruushka, Caucasus-ka,
koonfurta yurub waqooyiga yurub adoo yu waqooyiga adduunka waxaa la siiyey wiilkii nebi nuux ee lohan jiray yaafis ingiriiskana waxa la yidhaha jaabeed fariid bariga dhexe waxaa la siiyey wiilkii kale ee nebi nuux ee lohan jiray shaam waana meeshu magaca shaam ka yimid waana maaragtay carabta cadnaanka la yidhahdo maaragtay carabtu ay ka waana carabta meesha ka timid sida maaragtay dee qabiilada carabta ay taqaanaan waa reer shaam ilaa nebi ibraahim calayhi salaam ilaa kulli ree caad ree huud xaqiiqiyan ree caadi ree huud waxay ahaayeen maaragtay waxaa la yidhahda ancient arabs baa la yidhaha waa carabtii bilowday carabnimadaba iyagaa keenay marka kuwaana bariga dhexu ala siiyey subxaanahu watacaala wiilkii saddexaad ee xaam la odhan jiray waxaa la siiyey qaaradda afrika sidoo kale koonfurta hindiya halkan derevidian baa la yidhaahdaa waxa weeye waa xamitig daday ahaan jireen inta aysan hindida cadcadii qabsan waxaaso dhan waan tusi doonaa sidoo kale dadkan maaragtay australian aborigin la yidhaahdo waxa weeye iyagana africa de related waayo luuqaddan maaragtay luuqaddana madagascar looga hadlo waxay u dhowdahay ama related la tahay oo xiriir la tahay luuqadda ay ku hadlaan dadkan la yidhaahdo aboriginka ee ama dadkii madaniga ahaa loogu yimid australia iyo maaragtay jasiiradahan yaryar maasha allah intaa waxaan u malaynaa kheyre waan isla qaadanay marka waxaan kaloo intusayaa hadduu ilaahay yidhaahdo kan baan rabaa iyadana inaan intuso halkan waxaad aragtaa maasha allah waa kow laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban waa toban waddan sagaalkani way ku dhawaaqeen inkastoo kuwani qariyaan sagaalkani way ku dhawaaqeen iiraanna way ku daba jirtaa inay haystaan hubkan xugumaada ee hubkan halistaa sagaalkanba waxaan itusi doonaa maanta inay yaajuuj iyo maajuuj la kuleeyihiin akhyaari waxaan ku noolnahay waqtigii yaajuuj iyo maajuuj maasha allah aan kasii socono marka hadduu ilaahay idiin roon yahay dhulkii markuu sidaa u qeybiyey maaragtay nebi nuux wiilashiisii markuu u kala qeybiyey waxaa dhacday marka waxaan intusayaa marka sida hadda ummaduhu isku xigaan halkani waa bariga dhexaa la yidhi waa waxa weeye hamito semitic language baa la yidhaahdaa waa dadkan hamito macnaha hamitigi masaaridii hore ee luuqadda soomaalida inkastoo luuqadda soomaalida anigu waan u aaminsanahay inay maaragtay semitic tahay haddana adiga maaragtay hamito semitic ama hamito semitic say yidhaahdaan iyo carabta iyo bani israa'iilka iyo luuqadoodii hore waa hal way isxigaan koonfur africa iyo dhulkan maaragtay laga bilaabo maaragtay kenya hoosteeda ilaa koonfur africana waa bantu language weye waxaani waa qabiilada africanka se isku xigaan intan dhexana galbeedka africa ilaa halkan dhexdaana ilaa intana maaragtay niger congo language baa la yidhaha waa africanka iyagana waa xiriir bay leeyihiin allahu mustacaan halkani waa native americankii hindidii hore intan dadka yurubiyankaa qaadan luuqadahooda way isxigaan fariid jaallahan aad aragtaan waxa weeye luuqadda la yidhaahdo indo yurubian indo yurubianku waxa weeye waa luuqadda dhammaan reer yurub dadka cadi ku hadlaan hadda caddaan waxaa jira ka luuqad duwan waan intusi doonaa hadduu ilaha yidhaahdo maasha allah halkan waxaad ku aragtaan maaragtay kan guduudka waxaa la yidhaahdaa uralo alteg language alteg language waxa weye waxaa ku wada hadla jaban labada kuuriya mongolia dhammaan ummadaha turkiga oo dhan fiirsada hadda ummadaha turkiga oo dhan iyo kuuriyaanka waa isku luuqad xaqiiqiyan dowladda maaragtay koonfurta kuuriya turkigu waxay u yaqaanaan walaalkooda waa kan cilmigii linguistiga inoo xaqiijiyay inay related yihiin waxaa la isku yidhaahdaa uralo altic language okay waxaa kaloo ku jira maaragtay kazakhstan uzbekistan turkmenistan kulli waxaasoo dhan kirgistan iyo dowladda turkiga waa kan ogaada hadda turkig iyo turkish labay kaliyihiin turkish waa dowladda turkiga turkigna waa ummadaha ay xiriirka leeyihiin marka waxaad aragtaa hadda maaragtay jabaanka labada kuuriya mongolia waqooyiga shiinaha waa manshuur iyo halkani dhulkaas iner mongolia dhulkan jeena la yidhaahdo ummadahaasoo dhan wiigariska kulli turkiga waa isku luuqad waxaa si cajaa'iba laba waxaa jira marka kale oo waddan oo yurubiyaana oo maaragtay la luuqada iyaga
لالو هذا صدح إلى أفر وين لكن صدح لو بيمس ما نشيجنا وطن ككوباد تركي قال لالو غدا إن لو غدا إندو يوروبي أنك الحين واحد اللي هذا وفنلاند فنلاند واحد اللي لغتها هي تركي ككوان إن ما وطن كهير جدود كان وهنغري هنغري إن وحوي والله بقى مط بيكسو جيد عند دل لورنجري هانز أو كسو جوري وطن كان منغول كلي ده هذا هل كان هنغري يدل لورنجري ماجر أو دجناء ماركتي وقوي قبضة بلاك سيجا marka intaasna isku luqad baa leeyahay hindiyan iskana waa aragtaan dravidian language baa leeyahay waa ka gooni iyaga hindidi kalena waa kan een shiinaha saaridin sheegay markii shoogay bilowgii horaan in sheegay shiinaha iyo maaragtay vietnam iyo kuwana related bay isleeyihiin waa dad isku dhow weeyaan een indonesia iyo kumaaragtay kuwaas oo dhan iyagana waxay u dhow yihiin madagascar iyo daayila iyo baan maaragtay wadankan ee babo la yiraahdo iyo australia language ka wadadka native laga hadlayo cadaanka degan maaha iyagana waxa weeye waa isku luuqad asalkoodii isku luuqad bay ahaan jireen halka waan isla garanay farid marka waxaynu hadda gelaynaa marka maaragtay waxaynu gelaynaa maaragtay yajuuj iyo majuuj baynu gelaynaa hadduu la yiraahdo een yajuuj iyo majuuj saan idiin sheegay een wax dhulka hoostiisa ku jira maaha dad maaha macnaha maaragtay een wax kale iyo si kale maaha waa bini aadan waana intus doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waxay yihiin soo sida qoraalka sida xaqiiqiyan qoraalka lagu hayo ummaddii ugu horreysay ee yajuuj iyo majuuj akhyaaray waxaa la oran jiray saytiyan saytiyan baa la oran jiray waddankani waa saytiya weeye waa waddankay deganaayeen iyaga waxa la oran jiray saytiyan baa la oran jiray magacii hore xusuusta uralic tribeskiisa ma xustaan hungary iyo maaragtay turkigii iyo wixii waa isku wada jiraan maaragtay caalimkii islaamka ee la oran jiray ibnu kathiir wuxuu yidhi yajuuj iyo majuuj waa laba qabiil oo turkiga xaqiiqiyan waa yihiin laakiin ma wada aha turki fariid marka saytiya waxaa lagu saytiyaanka waxaa lagu sheegay inay yihiin boqortooyadii ugu horreysay ee yajuuj iyo majuuja hadda saytiya dhulkay joogaan hadda waxa weeye waa koonfurta ruushka iyo ukrain meesha la yidhaahdo halkana badda madow waatan baddana waa caspian sea baddan caspian sea carabtii akhyaaray wax qori jirtay 1000 sano ka hor sida axmed ibnu fadl oo kale oon buuggiisi oo la turjubaan ahayo almaqdisi kulli dhammaantood maaragtay ibn batuuta isagana buuggiisaan hayo dhammaantood waxay qoreen in baddan la oran jiray baxrulkhasaar ama baddii kaysar kaysaarka waan baran doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo marka ummadahana hore dhammaantood yajuuj iyo majuuj bay ahaan jireen yay ahaan jireen waxaa kaloo ka mid ah waddankan hadda afghanistaanka iyo qoyiga hindiya iyo pakistan iyo dhulka umma deganaan jirtay oo boqortooyo la oran jiray bacteria la oran jiray eshiyan bay ahaayeen halkaasay joog jireen hindiya pakistan bay haysan jireen iran inta aysan maaragtay boqortooyadii meads la oran jiray oo maaragtay fariskii ay kasoo farcameen waqtigii nebiga sal alla alay wasalam farisiintii joogay ama iraantii joogay waxaa ka horreeyay boqortooyo la oran jiray barti waxaa ka horreysay boqortooyo la oran jiray bartiyan baa la oran jiray bartiyan waxay ahayd boqortooyo cadaan ay ahayd waxaynu isku dhawaayeen dadka ingiriiska ee maanta nool waana sababta luqadda iraaniga loo yiraahdo inay tahay indo european xusuusta luqadda iraaniga haddaan maabka idinku celiyo waxaa la yidhi waxa weeye waa iraanigu waa indo european bay ku jirtaa baa la yidhi macnaha fariid marka citiya waxay ahaan jirtay dadkii ugu horreeyey maaragtay sida ninkii qoraaga ah ee greega ah laoran jiray herodotus wuxuu ku sheegay citiyanku inay yihiin dadka markaa diin islaam sooma degin wuxuu yidhi christian bibleka iyo kitaabkii tore dadka lagu sheegay weeyaan ee la yidhaahdo yajuuj iyo majuuj iyagana waxay u yaqaanaan gog and magog allahuma mustacaan fariid yajuuj iyo majuuj marka waa labada qabiil oo walaalaa majuuj waa kuwa bariga waa shiinaha indha yarta oon intus doona meesha kasoo jeedaan barigan weeye majuuj wey kuwaasi yajuujna waxa weeye waa galbeedka yurubiyaanka xusuusta hade romaankii hore iyo greegu kumaysan jirin yajuuj iyo majuuj waa qabiil kaloo cadaana fariid marka boqortooyadii ugu horreysay maaragtay
saasi maaragtay Greek bay ahaayeen, waxay ahaan jirtay maaragtay Saytia la oran jiray, waa boqortooyadii ugu horreysay maaragtay Yajuuj iyo Majuuj ee la isku raacay. Saytia markay taariikhdu ahayd adu waqti hadda laba kun oo sano laga joogo ayaa ay meesha ka baxeen. Markay meesha ka baxeen waxaa bedelay ummad kale oo isla Yajuuj iyo Majuuj ayaa bedelay oo la oran jiray Hanis baa la oran jiray. Hanisku waxay kasoo guureen Mongolia, kasoo guureen asalkoodii hore, waxayna qabsadeen Hindiya qabsadeen, iyo Pakistan dhulkan hadda la isku yiraahdo. Waxay kaloo qabsadeen Iran bay qabsadeen, waxay kaloo qabsadeen bariga Yurub bay qabsadeen, waxay kaloo qabsadeen maaragtay Jarmalkay qabsadeen, waa nimankii Rome hareereeyey. Aakhirkii dambena waxay degeen waddanka la yiraahdo Hungary hadda. So magaca Hungary waxaad ka aragtaan macnaha Hanisku waa iyaga. Mag yar kana gadaal baan ka sheegi doonaa ummad kale ay ahaayeen oo Turkiga oo Yajuuj iyo Majuuj ka tirsan, halkaas ay qabsadeen. Hadda waxaan idin tusay maaragtay Hindiya iyo Pakistan, Hindida madmadow ma aha, saaad ogtihiin ummado macnaha dad yara cad iyo dad yara maarin ay leeyihiin. Maarinku Hindidu waa xamitig ma aha, dadkan kale Hindida caddaanka ah oo Indian Aryan la yidhaahdo, asalkoodu waa Hanis weeye. Marka waxaad ogaataa dadkii hore maaragtay dadkii ay kasoo jeedaan dadkani dad timo guduudan bay ahaan jireen, dad Yurubiyan bay ahaan jireen, isla markaana indha yar bay yihiin. Bilmetelin hadda dadkan hadda Mongolia aan iraahno ma aha Mongolkii runta ahaa ee asalka ah, maaha Mongolkii asalka runta ah, madaxdoodu timo guduudan bay leeyihiin. Xusuusta nebigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam calaamada koowaad ee Yajuuj iyo Majuuj lagu yaqaan waxa weeye tin guduudan indha yar bay leeyihiin. Nebigu sallallahu alayhi wasallam laba qoomiyad buu tilmaamay, laba oo laba sifo leh. Labadaas sifo waxa weeye in timo guduudan oo galbeedka Yurub iyo Yurubiyaanka iyo maaragtay hadduu ilaah idin roo yahay indha yarta ahaa. Marka Hanisku halkaasay qabsadeen, Hindiyana waa qabsadeen Pakistan, waxaasoo dhan bay xukumi jireen dad saasay ahaan jireen. Waa qabiilkii koowaad markay jabeen maaragtay nimankii aan idiin sheegay Saytiyaanka Hanskaa bedelay Fariid. Hanska kadib markay iyaguna jabeen oo ay kala quusteen adu waqtigii nebiga sallallahu alayhi wasallam, dhalashadii nebiga 100 sano ka hor, waxaa soo baxay boqortooyo kale oo iyaga ka khatarsan oo ka waalan oo macna mucjiso ahayd oo loola jiray Gog Turkis. Gog Turkis waxa weeye saad aragtaan maabka, saad ka aragtaan halkani waa Pacific weeye, waa Jabaan korkeeda bariga Ruushka ilaa iyo waxay joogeen maaragtay Black Sea-ga, halkani waa Caspian Sea ilaa iyo joogeen. Boqortooyadan bay haysteen iyaguna, mudday haysteen, mudday sii joogeen. Muddo markii sii joogeen waxaa iyagana maaragtay waakan Gog Turkiska aad maqasheen, waakan halkani waa Pacific, fiiri dowlad waddankooda intuu leekaa. Kuuriya haysteen, Kuuriya waatan soo maaragtaan waa isku dad, halkanay joogeen ilaa iyo maaragtay galbeedka meeshan hadda Ukraine la yidhaahdo ayay joogeen. Intaasoo dhan bay fadhiyeen, macnaha Gog Turkis baa la oran jiray. Waxay ka horreeyeen maaragtay waqtigii nebiga sallallahu calayhi wasallam ayuu xooggooda soo yaraanayay Fariid. Ummaddaas Gog Turkus ilaa maaragtay 1,000 qabiil oo kala duwan ayaa ay maaragtay haysteen oo ay mideeyeen. Markay kadibna Gog Turkiskii jabeen, waxaa bedelay boqortooyadii la oran jiray Khazaariya oo Yajuuj iyo Majuuj ahayd oo ah ta ugu khatarsan, aadna yaabi doontaan informationkooda. Khazar waxay fadhiyaan saad aragtaan dhulkii ay fadhi jireen boqortooyadii hore Saytiya. Haddaan mar kale intuso Saytiya waatan waa isku dhul soo maaragtaan Black Sea-ga iyo badda Caspian Sea-ga, halkaasay fadhi jireen, nimankaasayna ka dhaxleen maaragtay. Kadib maaragtay Khazar dhulkan bay fadhi jireen. Tana halkanaan rabaa marka inaan ku dheeraado wax yar. Waxaa dhacday marka Khazarku waxay ka koobnaayeen qabiilo aada iyo aada u fara badan ayay ay xukumi jireen, qabiilo badan bay xukumi jireen. Haddaan idin tuso bilmetelin qabiiladii waxaa ka mid ay xukumi jireen, qabiiladii xukumi jireen akhyaari waxaa ka mid a Hang Hanisko sii baabay oo iyaga galay qabiil kaloo la oran jiray Alanis, waan idin sheegi doonaa qabiil kale mucjisa wey Yajuuj iyo Majuuj. Waxaa ka mid a qabiil la oran jiray Afaris, waa Turki bay ahaayeen, iyo Bulgaris iyo
هنغاريانس لون جري باشكيرس لون جري قبيلة دان أردن أدركتان ويغرس باكا بدا سارغورس باكا بدا وحان أردن أدركتان خياري وا تركي ترايبس ويان وا قبيلة ما ركتي تركي ترايب هنجري أو دقنا بدن مدو إلا دول كان دين تبنا مدى ميشن كوكس مونتا اللي يجرادو إنجريز كنا وحي بي يجرادان معناها كوكس كا وا دول كان كونفرت روش كا يجورجي ججناء يهد يهين ماركتو قويقا ان ماركتي ان أرمينيا أن ماركتي أذربيجان بقوية إيران دول كاس عدان كو حوية قانان كريدل أوف يوروبيانس دول كي عدان كو كي مادين مركا أمضاها صور دنبا دقنا يا جوغي مركا انتنا داركتان مقعيد انتري وحوي ويا جوج وما جوج كبارقا ويا قبيل كان عكبدها كباريد لورنجري وحيد دقنا يعني حقيقيا ميشن هدا ايتهاي ماركتي يوكرين و أرنت يوكرين روش كانوا يدين شيء دونا وحكى لو كم ده قبيل كلام مارك دي لورنجري سمندروف لورنجري بشتنكس بقى كم ده جوزي بقى كم ده وحان رباينا قبيل كان جوز مقع عن جوزي إلى عركتان and قبيل كان جوزي لورنجري وحان ربا خيار مارك دي وحير إن فاهين آدي آد إذن كسي يا مارك دي فاهين ديراد إذن كسي يا قبيل كان ربتي قبيل معجزوها وأنا قبيل كان بدلي تاريخ إسلامك قبيل كان بدلوي تاريخ إسلامك وحيالاه السمائية أن معناها أن ماركتي هاد الدولد مركي حكم هاي الصو عيد لما حساب تنتو لكن وحين تصدونا وحي يابلي قبيل كان جوزي لورنجري وحي كتر سنايين بغرطوه دا كزار بكتر سنايين وحاد عدي قرنقي تمناد هيا أي قبيل كاني مسلمين قبيل كاني مركي مسلمين هو قام يهودي وحي لورنجري سلجوك با لورنجري سلجوك به او يدي وحي هايين جرنالة كترسان بغرطوه دا خسارية ايه هايين كدب وحاد عضي مركي مسلمين كدب وحاوي دولكي مسلكي قبصداني ومملوك ماشو كي يميد ماركتي إلا بغرطوه دا عثمانيين تو ماشي كصوفر عمين وي أسل كود إن من كاز ماركتي خساركا أو وقت النبي صلى الله عليه وسلم سان بالله قد إيش يعني بقولي طبعاً سنة كذي جريد النبي صلى الله عليه وسلم يهود نقضي أو ترد تركيا ها وأنا ضد كمان إسرائيل وجب بدن خسر بالي هذا أصل كودي هو رأي أيه إن من كان تركي وكتر سنة عين أو يكمل هاين سراكيل أو يكاه هاين كذي من مركي يماركتي دون كعرب تقب صدان وأنا من كي خلاف فدي ماركتي عباسين تبابي ويقرن جيلا بيتوبنا كذي من مركي قب صدان وح الله وحي كصاب سنة ماركتي يجوج وما يجوج ويكتر ترين تاريخ المسلم كا وأنا معناها قبيل كا لورنجري جوزي وي إن من كماركتي وحلا وحي تاريخ ذي يجوج وما يجوج كصاب سنة قريي وحكلاود على إيري ذا دجناء يجنا قبيل يجونا هو كلاو مركز دم بيجونا نقطة وأنا ماركتي يجوج وما يجوج كقلبات ساندين شيء جنا إنه يجوج وران إنه ما دام هو ما يجوج كه بريجند يرتا قبيل ذا صوحة على مركز نيم بقرة الهاي إنه وانك كصافر عملك وحلا لورنجري أدين بالورنجري ودين وحوي نكي بغركي وحوي بارتي لورنجري ووطن كندا إيران كادت كي هيسن جري واد إنجليش كي سحقان بارتي أمركي كجورين كدي بودل كاد دجال كاد عاي ويجي يجوج ما يجوج كمارك تي تركي جايز دلين وكجور ماشة كدي مركو جورين إن مارك تي سيتي يدي بقولي كدي من دين بغرتو يدي سيتي وكسي جوري كدي من وحوي جوري وقوي قلب يوروب وقوي قلب يوروب مركي هلك جورين معناه يجي قدام من كوا دادت كي ودين يبغي ومديسي taariikhdan waa 3000 oo sano ka hor ku dhawaad markii halka degeen oo wqooyiga galbeed Yurub degeen waxay aasaaseen wadamo fara badan sida boqortooyo loon jiray Anglo-Saxon bay aasaaseen waarin sheegi doona iyo Jutes loon jiray Scandinavian bay ka yimaadeen waxay kala sameeyeen Dutchka waa wad maareeyta Holland wadankeed way Saxons bay sameeyeen waa waxa way wqooyiga Jarmalka hadda Danish bay sameeyeen dadkan Denmark la yiraahdo Norwegian bay sameeyeen dadkan Norwegian la yiraahdo yaa ka farcamay ogaada hada dadkaas CTM bay ahaayeen qabiilka ayaa Juju Majuju Black Sea bad madow aqtiida deganaa kadibna umadaan galbeed ko dhanba ka farcamay waxa kale oo ka sii farcamay Swedes ba ka sii farcamay waa Sweden Lombard ka sii farcamay waa qabiil kale oo Germanic tribe ha oo nimanka ta Talyaaniga qoyiga iyo Switzerland ugu badana yaa ka farcamay Goths ba ka sii farcamay waa Goths ku waxa weeye waa wadanka hadda maaragtay een godsku markay boqortooyada Rome qabsadeen maaragtay een qarnigii 4aad markay qabsadeen way iska qaybiyeen waxay isku kala qaybiyeen Ostrogoths oo loon jiray wqooyiga maaragtay bariga Ostrogoths iyo Visigoths oo loon jiray galbeedka Ostrogoths
أوستر غاز أن كل شيء بقول الصورة كدي ما جي بيسك بدلين وحين الله بحين أستريا ويا جوجو ما جوجو بقول كيف بقول كوي قلبيت كأنا ما ركتي وحي قبصدين ما ركتي إسباني برتغال بقبصدين مسلم كي بقى كايز ضاب بقول الصورة كدي بنمر كيسون نقدين دي ما بعود بلا قبصدين وحكم ده سوفي بقى سويفي بقى كم ده وضد يوروبي أنا جرب لك إلا هذا دكان فاندلس كأكم ده وقوي أفريقيا مر قبصدين إن بدر وضد كان تونيزيان كأكسو جيدا مركا dadkan oo dhan waa dadkii yurubiyaanka sameeyay aakhirkiina waxay u guureen qayb qayb ka mid ah Iceland bay u guureen waxa kale oo idin sheegaya macnaha dadkan marka intan Scandinavianka la oran jiray akhyaaray wax weeye waxa ka soo jeeday ummado badan oo waxa ka farcamay yurubiyaana ka farcamay fiiriya halkan waa kane waxa ka farcamay halkan ay deganaayeen juuts baa ka farcamay iyo angles iyo saxs la oran jiray nimankan qarnigii 7aad ayaa waxay qabsadeen britain british ma hayo waxayna wateen luqadda ingiriiska dadkan maanta ingiriiska akhyaar ay ingiriiska sheegta asalkoodu ma aha dadkii britiska ama wadanka laha dadkii britiska laha waa dadkan celts la yiraahdo sida ma aragtay iyo nimankan scotland scotska iyo irishka iyo welshka weeyaan dadkii ma aragtay waddanka lahaa soo way yimaadeen magaci bay ka bedeleen luqadii bay ka tirtireen magacoodiina way qaateen nimankan ayaa juuju maajuuj waxaan aad iyo aad khayaar ugu la yaabay markay waddan qabsadaan waxay sameeyaan maaragtay magaci waddankaas bay qaataan iyagoo iska dhigay dad saas kala hadda bilbetlin saan ii sheegay nimankan kaysar loon jiray khasaar loon jiray turkiga taraabiska ahaa ee qarnigii maaragtay sideedaad diinta yuuda qaatay markay 1920-kii yimaadeen maaragtay falastiin waddankii falastiin ahaa israa'iil bay loo baxeen weligoodii allahood israa'iil ayaa lug soomay saarin iyagu waa dad yurubiyaan oo cadaan noqday waxaan ka hadlayaa Netanyahu iyo qabiilkiisan ka hadlayaa marka qabiiladani waa qabiiladaas yaajuj iyo maajujka iyo xusuusta oo macnaha qabsaday meeshaas weeyaan allah musta'aan waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaas maaragtay yurubiyaanka qabsaday dhulka aan dhahay dadka cadaanka ahaa qabsaday maaragtay yaajuj iyo maajujka waxaa ka mid ahaa waa allahumma ista'aan haa waxaa ka mid ahaa ruushka ka mid ah dadkan ruushka la yidhaahdo maaragtay asalkoodii hore waa kan dadkan maaragtay aanu hadda ruushka u naqaano iyaguna Scandinavian bay kasoo guureen xusuusta qabiiladii badnaa ee Black Sea-ga ee maaragtay meeshii Black Sea-ga hal eeliyadan ka guuray bay ka mid ahaayeen Scandinavian kasoo guureen ruus baa loon jiray maaragtay dhulkay qabsadeen soo ogaada ruushka cadaanka nimankan ruushka ruush oo dhan mooda dadka ruushka cadaanka xukumaa yaajuj iyo maajuj calaamada leeyahay waxa weeye had iyo jeer maaragtay meesha ay qabsadaan iyaga toobka noqda iyaga boqorada noqda dadka kale oo dhan cagtay hoos tumariyaan marka waxay qabsadeen waddankan ay qabsadeen waddankan marka dhulkan ku ruushka hadda la yiraahdo koonfurta ruushka iyo dhulkan oo intan oo dhan Black Sea-gii meeshan hadda koonfurta ruushka jajniya tahay Georgia iyo Ukraine markay qabsadeen nimankan ruushka xusuusta hadda Ukrainianki cadaanka iyo Ruusku way xigaan Kiev iyo Ruus baa loon jiray dad Swedish bayna ahaayeen markay meesha qabsanayeen markay meesha qabsanayeen waxa haysan jiray waxa dhulka haystay oo dhulka xukumayay nimankan Kaysar loon jiray ayaa dhulka haystay marka Kaysarku waxay lahaayeen dad fara badan sida dadkan wadankan Bulgaria la yiraahdo awl hore waxa weeye Volga Bulgaria loon jiray halkan ay deganaayeen Kaysarku marka nimanka waxay ahaayeen halkan iyo saad aragta waa Crimea way meesha hadda la isku haysay Ukraine way dhulkani dadkan Macron Magyarka iyo Hungarianku halkan ay deganaayeen saar idin sheegay Kaysarka iyo Bulgariska iyo kuwo kale oo idin soo wado waxay ahaayeen akhyaaray dad Turki bay ahaayeen Turkig bay ahaayeen laakiin diinta yuhuud ay qaateen kuwa Kaysarka saasina yuhuud ku noqdeen soo xusuusta madaxweynaha hadda maaragtay Ukraine Zelensky waa yuhuud Melkstay ku qoran tahay wasaare waa yuhuud arrimaha dibadda waa yuhuud soo nimankii maaragtay turkiga ahaa ee diinta yuhuuda qaatay waqtigii nebiga sallallahu calayhi wasallam 110 sano kadib ayaa rabaa inay Ukraine maaragtay qabsadaan
oo la wareegaan ruushkuna uu diidan yahay. Soo kunkii sano ee ugu dambeeyey dagaal baa u dhexeeyeen ruushka oo dadkii ruushka la odhan jiray oo maaragtay iskandinavian ahaa caddaan ahaa iyo nimankii kale caddaanka ahaa asla caddaan uune ee turkiga laakiin ahaa laba ummad oo kala duwan weye labaduna waa yaajuuj iyo maajuuj. Ruushka ama sida ruush la odhan jiray waxaa kaloo waxaa iyagu gooni la odhan jiray Frinjian. Frinjian waxa weeye waa afruushka ama dadka Yurubiyaanka Eastiga Islaafka macnaheedu waxa weeye waa Viking. Vikingkii xusuusta hadda saan idiin sheegay Vikingkii Englishka Anglo-Saxon iyo Jutes iyo Saxons loo jiray Ingiriiska qabsadeen waxaan oo dhan akhyaaray waa Viking. Kulli waa wada Viking, waxaan isdilaya waa Viking, kulli waa wada Yaajuuj iyo Maajuuj. Waxaa isdilaya waxa weeye waa Frinjianka la odhan jiray oo ama Viking la odhan jiray waa Yaajuuj iyo Maajuuj iyo Gods iyo waxaan idiin sheegay kuwo kale in soo wado. Marka nimankii Kiefer Rus la baxay ruushkii caddaanka ahaa asalkoodii Sweden ahaa nimankan yuhuudda ah ayay baabiiyeen waddankiina way ka qaadeen wixii oo dhan dhowe la wareegeen kadibna dad muslimiina gadaal bay kasoo degeen jisneen adigu maaragtay dadkii turkiga ahaana dee way qabsadeen way haysteen. Marka kunkii sare lasoo dhaafay dagaal baa ka dhexeeyey dadka turkiga ah oo iyagu badankoodu dadkii turkiga muslim bay noqdeen maasha allah way muslimiin laakiin kuwii yuhuudoobay weligood allahood maaragtay ma aysan cafin ruushka arrinta maaragtay Ukraine hadda taasay la ku haysaa waayo waxa weeye yuhuudda Israa'iil degta waxay sheegteen macnaha inay in hadduu idiin rooy yahay in waxay sheegteen ay Ukraine tahay waddankoodii ugu horreeyay intuusan nimanka ruuska iman aysan ka iman Sweden sidaa darteed inay qaataan galbeedka ruushka iyo Ukraine oo dhanna waxaa la yidhaahdaa bread basket of Europe waa meeshii laga quudinayay ilaah wax quudiyay maaragtay qaaradda Yurub. Haddana macnaha waqtigan hadda hadlayo adduunka boqolkiiba 30 haddayna ka badnayn qamadiga adduunka iyo hadii waxaan la cuno maaragtay greenka la yidhaahdo ruushka iyo Ukraine baa adduunka u soo balaagaraya. Marka cuntadii macnaha meeshii beerleyda Yurub weeye Yurubiyaankuna waxay habi ku yihiin inay Ukraine ruushka ka jaraan yuhuudda u dhiibaan kadibna beerleyda Jarmal la dejiyo. Boqorkii maaragtay boqor ruush ahaa ayaa hadda ka hor wuxuu dejiyey ilaa 1 milyan oo Jarmal buu dejiyey waddanka laakiin nimankii Bolshevik ahaa kacaankii ruushka nimankii dambeeyey Bolshevik ahaa oo yuhuudana hadda Ukraine haysata oo iyagu kuwa ka tirsanaa sida Lenin maaragtay Stalin maaragtay Georgian yuhuud buu ahaa kulli iyaga dhan waa iyaga ayaa waxaa dhacday way xasuuqeen wuxuu Jarmal ahaa wayna ka saareen maaragtay. Marka waddankan Ukraine la yidhaahdo asalkiisa hore waxaa degi jiray macnaha dadka Yaajuuj iyo Maajuujka oo qaybo ka mid ah yihiin dad Turkisa dad qabiilo badan oo Turkiya degi jiray maaragtay Afaris baa ka mid ahaa Bulgaris baa ka mid ahaa Balanjar baa ka mid ahaa macnaha qabiilo aad iyo aad u fara Magyar baa ka mid ahaa Magyar waxa weeye nimankan hadda waddankan Hungary la yidhaahdo dega Hans baa ka mid ahaa Kaiser baa ka mid ahaa maaragtay qabiiladaasoo dhan iyo dad kaloo iyaguna ay walaalo ahaayeen oo la odhan jiray Slavs. Slavsku waa luqadda hadda ku wada hadlaan halka maaragtaan nimankii Kiefer Rus ruuskii Swedishka markay yimaadeen dhulkan luqadii Slavkay qaateen iyagu Slav ma aha waa caddaan waa European waa Germanic tribe weeye ogaada caddaanku labada qabiil ee ugu waaweyn waxa weeye Slavs oo bariga Yuruba iyo Germanic oo galbeedka Yuruba labaduna asalkoodii waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Marka ruushku markay la wareegaan dhulkan nimanka Yuhuuda marka waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd qarnigii 13-aad waxay la kulmeen markii boqortooyadan jabiyeen Mongolkii Genghis Khan la kulmeen iyo Tataarkii oo iyaguna cagta sii mariyey kadibna Yuhuuddii halkan bay qasaar bay ka qaxeen Yurub bay galeen kadibna 1948-kii bay dib ugu soo noqdeen bariga dhexe saasayna kula baxeen waddanka Israa'iil asalkoodina waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Farid aan sii socono marka waxaan maraynay macnaha qarnigii marka maaragtay 6-aad goob Turki suu baabay Khazar baa qabsaday Khazar markay qabsadeen waxa weeye arrintii way sii socotay. Marka waxaan rabaa marka aayadan hadda inaan soo suuratal anbiyaa aayadda 99-aad a'uudu billaahi minashaytaani rajiim waxaraamna calaa qaryatin ahlaqnaaha annahum laa yarjicuuna allah wuxuu subxaana wa tacaala waa laga mamnuucay alla wuxuu yihi subxaana watacaala waa laga mamnuucay qaryo magaalo la halligay inay ku soo noqdaan magaalada dib dambe uguma soo noqdaan ilaa mooyaane alla wuxuu yihi subxaana watacaala xataa ilaa maahine
إذا فتحت مرك الله فرو ياجوج وماجوج ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون مرك ياجوج وماجوج كلي الله فرو أم بلو قولي هاي إنه يقصون نقضان إنه يدي بقصون نقضان معناها ياجوج وماجوج بسوع علنية مرك وطن كان فلسطين أي ندي بقول نقضان نقص قال بقول يتضبي تضبي إلا أي وقت عمر بن الخطاب وحيث مسلمين تا كوسكا وقتي كان يعني ما ركتي كوسكا لو قطضي تو ممكن يروح هيستي بغرتويد عثماني انت او دي معناها خلفاء ها اسلام كان كستو دي مقعيا اسكا او نفتي قد يهود با قبسطي مركا لان كشكين دونا مركا ان بغرتويد عثماني انت والجبي دقال كي كوباد فروهان تينا خياري حقيقة رنتها دقال كي كوباد وحوها لو سعودي إنا إن من كان يمارك يا جوجو ما جوجو قبسطان كل كبار كيسان وفلسطيني بيت القدس قبسطان وح كلام مع بيت القدس بهيد دجال كل بعضنا وح دجال كل الله قال بيت القدس بهيد واي يهودي مركي إنجليز كوكس قال بغطوي توان كي بيت القدس هو قبتي ويدي يعني هنا أنت ما كل كصحراء تجانا عرب توريس كلا دالان يجو يوروبي أنا وتاجر كدبنا هيلر بالوش غالي هيلر بالوكعي هيلر نمان كان تاجرين توش غيني يهودا سوء مارك تي وحسوا قوان وحاجة وتجان مركا دجال كل بعض دجال كل بعض لبعض سالوري دي dagaalka saxaadna shaki kuma jiro inuu arinta u dhacay hadiiska fiiriye nabigu xir sallallahu alayhi wasallam imraalul maqdis kharabul yatrib khurujul malhama khuruj fadhal konstantiniya khurujul dajjal nabigu xir sallallahu alayhi wasallam marka ay maaragtay imraalul maqdis marka ay camirantahay baytul maqdis baytul quds marka ay camirantahay oo maaragtay kharabul yatrib madiinana ay macnaha eb baabtaay cidii waxba weydiin nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam waxa marka ay iman waa markay taagantay malxamadu malxamadu culimadu wuxuu ku sheegay dagaalka saxaad dagaalkii maaragtay shimbirtii cirka duushan si nabigu sallallahu alayhi wasallam ay soo dhacayso way radioactive nuclearka kumanaan kun oo nuclear la isdhaafsaday hawadii baa go'aysa ogsijiintii baa dhimanaysa shabirtii baa soo daadanaysa waana suuratu dukhaan dagaalka la ku sheegay subxaana watacaala uu yiri subxaana watacaala macnaha sug maalinka samada qiiq ka iman doono marka nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam marka labada magaalo midna camirantay midna baabaasan tahay dajaal waxaa imaan doonta dagaalka saxaad markuu yimaaday rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam muslimiintu waxay qabsan doonaan constantinople waa arrin yaab la weeye constantinople oo reer muslim baa haysta laakiin runtii muslim ma haysto neyta haysta iyo munaafiqiin macnaha dad saasoo kale kadibna wuxuu sallallahu alayhi wasallam kadibna dajaal baa soo baxaya marka neyto iyo maaragtay iyo neyto marka la jabiyo ayuu soo baxayaa dajaal shakiga ma jiro marka xadiiskaasi wuxuu sheegayaa macnaha dagaalka saddexaad waqtigu imaanayo marka aayadan الله سبحانه وتعالى وحين إليه معناها ومد وان كم نوع أي مجال أي هل مجال ذو ديو الله هليين دي بوسو نظان إلا يجوج ما جوج لا فصعه الله وحير سبحانه وتعالى ومن كل حد بينسلون يجو كسو دقة يمالسر يمالسر محيطاي وحوي كوكس كي يورب بيوه وحي وسو رب بدن إنك معناها دول كده حدا ينتز كجي يلا لا بد قيبود يورب يو مارك تي إيسيا وماشن سوري تركي جي وغوي عراقة خاص بوسو رب بدن مركايو yaajuuj maajuuj waxa weeye aayada macnaheedu kor bay ka imaanayaan hoos bay soo degayaan bariga dhexe waa meesha biyuhu soo shubaan wabiga niil hadda ay maaragtay central africa ilaa iyo maaragtay lake victoria iyo ethiopia iyo sudan intaas dhan soo mara wuxuu ku soo shubaa mediterranean ku soo shubaa marka dhulkaasi waa dhul goda marka kor bay ka imaanayaan weeye marka aayada allah subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa marka aad aragtaan yaajuuj banu israa'iil oo magaaladoodii ku soo noqday dadka soo celiyey alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala waa yaajuuj iyo maajuuj aayadan wax kale uma baahna sharaxaad macnaha fikirkaasi fikirna waxay tahay aayadana khayr ee fasirkeedu waqtigii nabiga sallallahu alayhi wasallam kadib culimmadii hore taabiciinta iyo maaragtay iyo asxaabtii arintan ma aysan haysan waayo dee banu israa'iil kumay soo noqon magaaladooda la haligay baytul quds kumay soo noqon laakiin innaga hadda way noo caddahay nimankii banu israa'iilka ahaa waa ku soo noqdeen magaaladii dhulkiina waa qabsadeen oo ilaahay subxaana watacala laba kun oo sano ka hor ka caydhiyey marka halkaa waxaa ka cad dadka yaajuuj iyo maajuuj keenay kusoo celiyey maaragtay kusoo celiyey dhulkii barakaysnaa hoolaanka arlul muqadas kusoo celiyey waa yaajuuj iyo maajuuj waxaan haddana taariikhda tusay macnaha sida khiyaaray nimankan ingiliishka yaa marka bani israa'iil yaa dib u soo celiyey
waxaa soo celiyey British Empire. British Empire-na waxaan idin tusay asalkoodii waa kan. Saddexdan qabiil bay ahayn. Jutes waxay kasoo guureen waqooyiga waddanka la yiraahdo Denmark, ilaa qabiilo badan oo maaragtay Sweden ahaa iyo Norway, waxaa dhan u dhow Anglo-Saxon-ku koonfurta waxay kasoo guureen Denmark, ay kasoo guureen. Eeg hadda soo maaragtaan maaragtay secretary-ga xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waa Danish. Waxaan akhyaar isdilaya Ruuska, waxaan tusay Ruushku iyagu iska dareefiyey miyigana kasoo guureen waa Jiju Majuuj. Saxon iskuna waa Jarmal bay kasoo guureen. Saddexda qabiil way soo duuleen, halkanay soo degeen, magacii Britiska ay qaateen, luqadan Ingiliishkan iyaga watay, waa meesha laga keenay. Luqadda Ingiliishku waa Germanic, because waayo qabiiladan oo dhan waa Germanic tribes. Qabiilkan Frisian baa la yidhaahdaa, waa gobolka Holland iyay maaragtay ka degaan. Haddaad aragto qof Frisian oo hadlaya, kama saari kartid inuu Ingiliish yahay. Waa dad aada iskugu dhow, ummado aada iskugu dhow bay ahaayeen. Ruuskuna waa walaalkood kale, waxaa halkaas degay. Marka Yajuuj iyo Majuujku waxa weeye waa hal ummad. Fariid, waxaan shooga bilowgiis idin sheegay in sagaalka nuclear aan intusi doono inay Yajuuj iyo Majuuj yihiin. Okay, Fariid, waddanka Faransa aan tagno. France, waqtiga Nabiga sallallahu calayhi wasallam 100 sano ka hor waxaa qabsaday qabiil Germanic ahaa, qabiil Germanic tribes ka mid ahaa qabiilada Jarmalka oo la oran jiray Frank. Qabiilada Franka waxay ka guureen Balaagsiga, ka guureen, waxayna walaalo ahaayeen Jutes iyo Angle iyo Anglo-Saxon-kan iyo Viking-ka ayay walaalo ahaayeen, wax halkaas ka guureen. Kadib markii France qabsadeen, France luqadoodu hadda waa luqadda Romano language la yiraahdo, waa luqadda Latin-ka u soo dhawdahay, Spanish-ka iyo Italian-ka ayay u dhawdahay Soomaa. Fariid, waxay yeeleen marka luqadda Faransiisku beriga iyaga established ay ahayd, luqad qoran bay ahayd, luqad diyaar ahayd, maysan qaadan karin sida ay maaragtay nimankii Anglo-Saxon-ka u qaateen luqadii dadkii Britiska loo jiray, iyagu mayna qaadan karin. Sidaa darteed waxay yeeleen luqadii Faransiiska ay isticmaaleen, hase yeeshee magaca waddanka magacoodii bay siiyeen, loo jiray Frank. Waa France meesha ka timid. Soo Faransiiska waxaan haddana intusay maaragtay inay Yajuuj iyo Majuuj yihiin, waa goats bay ahaayeen, waa Germanic tribe, kulli Germanic tribe oo dhan akhyaaray waa Yajuuj iyo Majuuj, 100%. Dhammaantoodna waxay ka guureen Black Sea, bay ka guureen saas. Fariid, Faransiisku waan isla qaadanay. Shiinaha waxaa dhacday iyaga horta hal mar idin sheego, Haniskii la oran jiray Mongolka oo kuwa ugu waaweyn iyaga Tataariska ahaa, waxa weeye Hindiya qabsadeen, nimanka Indian Aryan keenayna waa iyaga, caste systemka waxaan cunsuriyadda midka la soco Hindiya akhyaaray iyagaa keenay. Yajuuj iyo Majuuj bay ahaayeen, waana Hindida cad waddanka xukunta, Hindida madow waxba looma ogola iyagu, waa dadka xamiitiga ahaa, daaqaday ka baxeen. Marka Indiana waad aragtaa, waa Yajuuj iyo Majuuj. Pakistaanna qayb ka mid ah degay, iyagaa degay maaragtay, aada iyo aada bay u degeen, wayna ka buuxaan. Iiraanna saana idin carabaabe, haddii waaba kuwa ugu khatarsan bay ahaan jirin. Bertian baa la oran jiray, waa dadkan Ingiliishka walaalahayn, waana meesha Aryan. Xaqiiqiyanna magaca Iiraan macnaheedu waxa weeye waa Aryan oo Bershiyanka, waa dadkii cadaa weeye, waa Yajuuj iyo Majuuj. Inkastoo Iiraan dhowr jeer la isbabedelay, laakiin iyagu waa waddanka ay ugu yaryihiin dadka Yajuuj iyo Majuujka. Dadkii hore Semitic ee waddanka lahaa maaragtay Cilamaayid baa la oran jiray, way baabiyeen, saasay ahaayeen. Marka waan isla aragnay intaas, waxaan macnaha dhammaantood hadda waad aragtay Faransiiskan, Maraykankan haddaan idin sheegay, isagana suu Yajuuj iyo Majuuj ku noqday. Maraykanka waxa weeye taariikhdu markii ahayd 1910-kii ayaa waxaa dhacday qabiiladii Germaniga ahaa, sida Ingiliishkii iyo maaragtay Yurubiyaankii kale ayaa ugu haajiray waddanka. Nimankii Isbaanishka ahaa markaa Mexico haysan xoog bay uga qaadeen gobollada waddanka Maraykanka, luqadooda Ingiriiskan saas ku siiyeen Maraykanka iyo Canada, iyaguna waa Germanic tribes sida Scandinavia iyo Ingiriis, iyo kulli waxaasoo dhan waa hal qabiil, iyaguna waa Yajuuj iyo Majuuj. Marka waxay noo dhiban Kuuriya, Israa'iilna haddaan idin sheegay, iyagana waxaa dhacday 900 dadka Israa'iil degan waa dadkii Kaysaarka ahaa, waa dadkii Turkiga ahaa macnaha ee waddankaa deganaa weeyaan, macnaha asalkoodu deganaa, waan tusayaa dadkii waddankaa deganaa weeye ee Kaysaar loon jiray weeyaan macnaheedu maaragtay nimanka Yuhuudana Kaysaar baa la yidhaahdaa. Waxba shaqo kuma laha Yuhuudi caadiga ahaa adduunka dhanba maaragtay nus milyan ma dhamma inta ka hadhay. Waxaan Yuhuud sheegtay oo dhan maanta waa niman Yurubiyaan cadaana, waa nimanka Ameerika haysta, waa nimanka maaragtay Ingiriiska haysta kulli.
asalkooda turki bay ahaayeen, dagaalka ruushkana dee waa yajuuj majuuj dilay fariid baakistaan iyo hindiya waan isla aragnay, north korea, north korea iyagana waxa weeye saan idiin sheegay waa alteeg weeye, waa ku maaragtay ugu soo dhoweeye languagekaad ka garan kartaa maaragtay koreyaanka luuqadooda alteeg baa la yidhaahdaa, waa turkiga walaalihiin, waa qabiilada turkiga ah yajuuj majuuj. Xusuusta macnaha hadalkii ibnu kathiir uu yidhi yajuuj majuuj waa qabiila turkiga, macnaha saasoo kale north korea waa iyo waad aragtaa iyagana inay yajuuj majuuj yihiin fariid. Okay, maasha allah. Waxaan tusayaa marka waxaa igu haray shiinaha fariid. Shiinuhu khiyaaray waa kuwa ugu yaabka badan weeye. Shiinuhu dadkii waddanka degi jiray ee magaca iska lahaa jiin baa la odhan jiray, jiin dynasty boqortooyadu shiinaha kuwii derbiga dhisay. Jiin dynasty waxay derbiga ka dhiseen qowmiyadda shiinaha ee maalinkan maanta ugu badan 900 waddanka shiinaha la yidhahda khiyaaray waa hal qowmiyad, waxaana la yidhaha han baa la yidhahdaa. Han jeenisku 900 waddanka populationkiisa ama tirada dadku waa halkaa qabiil, asalkooduna waa yajuuj majuuj, waana nimankan hanis la odhan jiray eeg mongolia kasoo guureen, waana kuwa derbiga great wall of china la yidhaahdo iyagaa laga dhisay. Wayna firi wax alla wixii laga dhisay oo dhan waa jajabiyeen, wayna la wareegeen, macnaha iyagaa qabsaday. So shiinuhu iyaguna hans bay kasoo jeedaan nimankan oo yurubiyaanka maaragtaa. Saad ogtihiin haddana mar kale idin tuso, calanka hungary, calanka iran iyo calanka india waa isku mid. Taa macnaheedu waxa weye dowladaha adduunka khiyaara waxay leeyihiin calanku waa qabiilihiisii oo kale, qabiil walba waddan walba wuxuu sheegtaa waddanku la walaal yahay. Galbeedka yurub oo dhan badankood waad aragteen, macnaha calamadooda isku dhowinsa mareyka, ingiriiska, faransiiska waad aragteen saasay isku dhow yihiin. Sidoo kale waddankan hadda ukrain dagaal ka socdo, calankooda haddaad u fiirsato waa calanka sweden, asalkooda halkaas ka yimaadeen, hase yeeshee saan in sheegay qabiilo badan oo turkiga ku jira oo yuhuud noqday, tiibaana hadda la ishaystaa ruushka, saasaa la isku haystaa, macnaha ciddii qaadan lahayd waddankaasina waddan aad iyo aad barwaaqo u ah. Fariid, dhammaanteed hadda waxaan tusaa khiyaaray sagaalka quwad ee nuclearku inay yihiin maaragtay yajuuj iyo majuuj. Okay, waxaan tusaa derbiga meeshuu ka dhisay, aan tusaaya maaragtay dulqarnayn derbiga halkan uu ka dhisay xadka ruushka iyo georgia weeye. Fariid, maasha allah, isagoo soo dhowna maaragtay isagoo soo dhowna isagoona waa kan halkaa weeye dulqarnayn waxa weeye derbiga halkaasuu ka dhisay waa xadka maaragtay kasbi maaragtay buurtan halkan xadka ruushka iyo georgia weeye, waqooyigu waa ruushka, halkana waa saan. Marka meeshan webi baa mara, webigaa mara waxaa la yidhaha tareeg. Aayadda qur-aanka xusuusta raximahullahu dulqarnayn markuu ka dhisay birtii xadiidka markuu shubay maar buu ku shubay bilmetelin, macnaha anigu alxankan baan bartay. Marka alxanka waxa weeye biraha alxanku isma wada galaan maaragtay isma wada qabtaan halk. Marka maadaama aan cilmigan alxankii waxaan aqaanay, waxaan isweydiiyey sababta uu maar ugu shubay. Sababta uu maar ugu shubay waxa weeye biyuhu ma karaan maarta, maartu ma daxasho, xadiid keliya hadduu ahaan lahaa, bir keliya hadduu ahaan lahaa way daxli lahayd, kadibna dee 900 gudaheed way iska soo dhici lahayd. Marka xadiid buu salka uga dhigay si ayna u dhicin, si ayna biyahaas u daxalan, waayo biyaha mara, biyaha webigaa mara maaragtay waa meel biyo mareena. Haddaan idin tuso sawirkiisana waa kan, waa 2015 weeye, waa kan 2005 waa kan, halkiina waa kan. Webiga halkan mara tareeg baa la yidhaahdaa, tareegna ma taqaanaa magacaan tareeg. Bilowga hore xusuusta waxaan ku yidhi boqortooyo khasaar la odhan jiray iyo hanis baa deganaan jiray. Hanisku waa dadkan hadda mongolia awiyadoodii hore weeye, 1500 hore waqtiga nabi sallallahu alayhi wasallam. Marka erigan tareeg waa hungarian, waa hanis, macnaheeduna waxa weeye waa meel, waa halkanay deganaayeen qayb ka mid a. Dulqarnayna halkan uu ka dhisay, dulqarnayn halkaasuu ka sameeyey macnaha biyo xireenka meeshuu ka dhisay weeye waa xadka georgia iyo hadduu ilaah idiin roo yahay georgia iyo ruushka ayuu ka sameeyey maaragtay, ayuu marka biyo xireenka ka sameeyey. Marka waxaa dhacday, marka waxaa dhacday xadiis buu nabigu sallallahu calayhi wasallam Zaynab binti Jaxash baa soo warisay ummulmuminiinkii, waxay tiri rasuulka sallallahu calayhi wasallam maalmaha ka mid a subax sucida ka mid ayuu hurdada kasoo booday isagoo leh waylu lilcarab min sharin qad iqtaraba, carab halaag baa usugnaaday shar soo dhawaatay darteed. Kadib nabigu isagoo sii wada sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi
maanta waa maalinkaasi ah yaajuuj iyo maajuuj darbigii inta aan laegba ka furay nebigu sal alla slam 9 digrii buu fartiisii iyo suulkiisa ka sameeyey intaasi ka fureen derbigii. Marka derbigii yaajuuj iyo maajuuj waxaa la jibiyey waqtigii nebiga, xadiiska nebigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam. Maasha allah. Kadib waxaa marka waaka xadiiska nebiga sal alla slam ku sheegay in maanta derbigii la jibiyey. Marka waxaan raadiyey marka waqtiguu nebigu sal allahu calayhi wasalam hadalkaa yidhi waqtigay ahayd, macnaha taariikhday ahayd iyo meeshuu rasuulku joogay sal allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu joogay sal allahu calayhi wasalam cimradu joogay, waakan markasta uu xajar alwasadku nebigu tago sal allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, macnaha xadiisku ka hadlay laa ilaha ila allah, awrki cabdullahi ibni cabaas inuu soo weliyay xadiiska nebiga sal alla slam markasta uu dawaafo wuxuu dhahay laa ilaha ila allah yaajuuj iyo maajuuj baantiisaas jibiyeen. Marka sanadkaasi waxay ahayd miilaadyada islaamka, aan dhahay hijiriyada, waxay ahayd sanadkii 7aad, waana maaragtay heshiiskii asxaabta iyo maaragtay qurayshta mushrikiinta ay gaareen ee la oran jiray heshiiskii Xudaybiya. Marka qarnigii waxay ahayd maaragtay sanadkii 7aad hijiriyada ay ahayd. Taariikhdan miilaadiyadana marka waxay ku beegnayd 629-kii. Marka waxaan muddo dheer ka raadinayay macnaha taariikhda 629-kii maxaa koonfurta Caucasuska ka dhacay, dhulkan xadkan Ruushka iyo Georgia hadda iyo Armenia agteeda maxaa ka dhacay. Waxaan ogaaday marka taariikhda ka helay oo buug maaragtay nin qoraaya uu qoray, buug mucjisa oo maaragtay qoraa uu qoray nin Brits ahaa, buugga la yidhaahdo The History of Jewish Kasaria. Waxaan ka helay in taariikhdu markay ahayd 629-kii springkii maaragtay March 27-keedii, nebiguna sal allahu calayhi wasalam bisha Dulqacda oo ah bisha ugu dambeysa muslimka ayuu nebigu sal allahu calayhi wasalam maka joogay. Markuu nebigu soo lahaa marka uu sheegay xadiiska sallallahu calayhi wasalam in derbigii maanta la jibiyey, xaqiiqiyeyn goog Turkis nimanka la oran jiray, nimanka goog Turkis la oran jiray ayaan idiin sheegay, iyo Kaysar wada socda boqortooyada Khasaariya oo akhyaaray maaragtay wada socda ayaa derbiga halkan ka jibiyey, derbigiina iyagaa jibiyey. Armeniya yimaadeen, way xasuuqeen, taariikhda ku jirtaa. Marka nebigu yidhi sallallahu calayhi wasalam weylul carab min sharin qad iqtaraba, waxa weeye maalinkaa ayaa derbiga la jibiyey, labadan baana soo gudbay. Soo nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi weylul carab, carab halaag baa usugnaaday min sharin qad iqtaraba, sharta soo dhawaatay darteed. Fariid xusuusta xadiiska nebigu sallallahu calayhi wasalam ma dhihin weylul muslim, ma dhihin nebigu weylul carab buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeye yaajuuj iyo maajuuj nabcaansho cad iyo cadaawad bay u qabaan carabta, wax alle waxay carab tahayba nabcaansho ay u qabaan. Waxaan idiin sheegay khiyaaray in nimankan Kaysar loona jiray ay 1949-kii qabsadeen Falastiin, ayna ula baxeen waddanka magaca. Nimankan miyayna hadda ahayn nimanka carabta weyl iyo halaag ku hayay soo maaha. Nebigu xadiisku sallallahu calayhi wasalam miyaadan halkaa ka arag inuu rasuulku sallallahu calayhi wasalam iyaga ka hadlayo way yihiin nimankani, nimanka maaragtay nebigu sallallahu calayhi wasalam la tusay inay derbigii jibiyeen waa iyaga. Waana maaragtay digniinta weeye kuwa iyaga keenayna waxa weeye waa kuwan oo yaajuuj iyo maajuuj aydii waa isqabteen fasarkii, si cad bay isku qabteen khiyaaray. Marka yaajuuj iyo maajuuj waxa weeye macnaha waa saan idin sheegay 9 wadan nugleerka, Iran waa ugu yartahay ka tobnaad weeye, laakiin 9 kale yaajuuj iyo maajuuj baa u badan. Waxay taariikhda haddaan ku celiyo, halkani waa 150 sano ka hor, dadkii Asiatiga ee Yuhuuda ee hadda Israa'iil dega way fiiri indha yar bay ahaayeen, Kaysar baa loon jiray, waa Turkig dada. Ma isweydiiseen macnaha xiriirka Turkiga ee u dhexeeya maaragtay iyo Israa'iil meeshu ka yimid, waa hal ummad bay ahaayeen, diin islaam kala qaateen. Dhibaatada muslim ku dhacdana waxa weye jirnaaladii boqortooyadii Khasaariya ayaa maaragtay qabsaday muslimka, kadibna wax alla wixii taariikh ahaa ee ku saabsanaa yaajuuj iyo maajuuj bay ka tirtireen, carabtii culimmadana way xasuuqeen. Weligii ma isweydiiseen waxa maaragtay ibnu kathiir iyo maaragtay
maaragtay sheekh taymiye waxaasna loo ciqaabi jiray xaqiiqday ogaayeen maaragtay taasaana macnaha ka dhici jirtay. Marka waxaan maanta ukraine saysta saysta waa yajuuj iyo maajuuj saan idin sheegana dib ugu noqda. Ninkani nin wuxuu yahuudi buu ahaa, buug buu qoray la yihahdo 13th tribe qabiilkii 13-aad. Saad ogtiin reer bani israiil 12-kii wiil ee nebi yacquub dhalay calayhi salaam ayay kasoo farcameen. marka qabiilkii 13-aad ee uu sheegayo mataqaan qabi waxa uu yahay waa nimankan. wuxuu yidhi qabiilkii 13-aad buu bixiyey ee bani israiil sheegtay 90% maanta yahuud waa iyaga. maaragtay nimankan maaragtay westerenka lacagtooda bangiyadii waxaan u dhan iskalena waa iyaga. waxaan dagaalka 3-aad rabana waa iyaga, waxaan burburini waa iyaga. marka macnaha arrintoodu waa saas. marka waxa kaloon mar kale idin tusayaa maaragtay qabiiladii baan tusayaa maaragtay waxaa ka mid ahaa saan idin sheegay hans baa ka mid ahaa, waa hungary, ruran baa ka mid ahaa, waa hadda mongoliya iyo dadkan indha yartaa. sidoo kale badankood waa muslimiin, goog turka ka mid waa muslimiin, kaysaarku waa nimanka israiil jooga, mongolis waa waxa weye, mongolisku weye, tatarisku waa dad hadda iska sii baabaay oo maaragtay iyaguna halkaa jooga. dhammaantood waxa weeye waa yajuuj iyo waxa weeye yajuuj iyo majuuj weeyaan kulligood macnaha fariid. kuwana waa idin sheegay waxa weeye waa qabiiladii waddankan hadda bilbatelin afaris iyo deganaa iyo kuwan oo dhan weeye maaragtay dhulkaa deganaa weeye iyaguna. waxaan kaloo akhyaara in tusaya maaragtay qabiil kale in tusaya iyadana qabiil yaab la in tusaya oo yajuuj iyo kamiil. qabiilkan waxaa la yidhaha alanis baa la yidhaha. alanisku waa kuwa deganaa xaqiiqiyan meesha yajuuj iyo majuuj ka dhisay derbiga, halkana waa georgi iyo koonfurta ruushka, dhulkanay deganaayeen. kadib waxaa dhacday waqtigii nebiga sallallahu calayhi wasalam adigu xeer ka hor maaragtay dhalashada nebiga sallallahu calayhi wasalam ayay ka guureen, hanskay raaceen, waxay qabsadeen spain iyo portugal bay qabsadeen. spain iyo portugal markay qabsadeen haddana way kasoo guureen niman germany taraab bay israaceen loolan jiray fandalis waqooyiga africa tunisia qabsadeen. kadib halkan waxay haysteen ilaa maaragtay khulaafiyadii ilaa maaragtay ilaa umaawiyiintu ay ka qabsadaan dhulkan. dhulkan bay ka qabsadeen spain iyo portugal buu muslimka ka qabsaday. markuu muslimka ka qabsaday 700 sano la haysa nimanka niman caadi maa waa yajuuj maajuuj. alanis baa la yidhaahdaa magacan yurubiyaanka aada ugu badan yahay alan. kadib waxaa dhacday alaniska magaaladoodii ay degi jireen oo meesha derbiga yajuuj maajuuj ka dhisay magaceeda waxaa la oran jiray brazilis baa la oran jiray. mucjisale christopher columbus markuu latin america helay uu brazil qabsaday. brazil marka qaaradda qaybtii koonfurta america ilaa iyo de mexico boobkiiba spain iyo portugiiska iyo spanishka beriga labada boqortooyo ayuu kala qaybiyey. qaybtii spanishku way kala gogoosteen oo mexico, venezuela, colombia waxaasay la kala baxeen chile, argentina, uruguay kusoas. laakiin kuwii portugiisku ma ayna googoosan, hal waddan bay ku haysteen, waana waddanka weyn ee maanta la yidhaahdo brazil. brazil saasay ku timid. maxay marka sameeyeen iyagu? magaca brazil waxay siiyeen magacoodii asalkoodii hore meeshay deganaan jireen balagsiga ahayd agteeda la oran jiray brazilis. waa alaniska weye, waa qabiilka yajuuj maajuujka, waa nimankii khasaarna ka tirsanaa iyo macnaha ka tirsanaa buuggana lagu sheekeeyey. marka yajuuj maajuujku waxa weeye niman quusta maaha maaragtay waa dad saas oo maaragtay taariikhdoodu ruhaantii maaragtay mucjiso tahay. macnaha waxaan adduunka maanta is haystee lagu sheegayaana kulli akhyaare waa iyaga. waa ku mahadsantihiin videoga waan yaro dheereeyey, hase yeeshe waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. marka arrinta ukraine waxa weeye macnaha saan idin sheegay nimankii khaysaar turkiga ahaa ee maaragtay 1000 sano ka hor dhulkaa deganaa ee xukuumi jiray boqortooyada lahaa, waa nimankaasi waa nimanka muslimiinta ka hor joogsaday inay muslimku bariga yurub qabsadaan ilaa turkigu muslimo. carab nimanka ka hor joogsaday wey 500 sano muslimka la dagaalami jireen ayaa ukraine iyaga lahaan jiray, iyaga xukumi jiray, ruushkaa baabiyey, ruuskuna qabiilo ruus baa la odhan jiray, kiev ruus baa la odhan jiray, waxay ka yimid kusoo guureen sweden. saan idin sheegay dhulkay qabsadeen. marka maanta madaxweynaha ukraine waa iyaga, kulli waa iyaga. marka turkigii yuhuud ahaa, hadda turkiga muslimkan uu la jiraa, iyo maaragtay kuwii kale ruuskii ayaa is haysta, waana meesha maaragtay arrintoodu maaragtay iyo xasaradoodu ay ka socoto maaragtay laysku wada haysta weeye. marka taasay ku fadhidaa dagaalkaasa macnaha ka dhexeeya haddii la idin roon yahay iyagii ruushkii oo macnaha waxaa laysku haystaa waa
waxa weeye macnaha waa waa meesha dagaal ku taagan yahay macnaha meesha dagaal ka taagan yahay weeye, waana meesha maaragtay la isku haysto. Marka akhyaaray, asalaamu calaykum waa salaamantiin, waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.